Sweden ayaa sheegtay in dad Soomaali ah ay dalkeeda ugu dhinteen caabuqa coronavirus. Maxamed Cabdi warsoo saareen subax ayaa inoo haya warka. Lix kamida 15 ruux oo xanuunka coronavirus ugu dhintay waddanka Sweden ayaa la xaqiijiyay inay ahaayeen dad asalkooda Soomaaliya. 15 qof oo kale oo u dhintay caabuqa corona waa 15 qof ee u dhimatay caabuqa coronavirus magaalada Stockholm 24 saac ee la soo dhaafay, iyadoo oo lix kamid ah dadka u dhintay xanuunkaas kuna dhintay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden waxa ay dowladda dalkaasi sheegtay inay ahaayeen Soomaali haysata dhalashada waddankaasi. Isla mar ahaantaana dhaqaatiirtu waxa ay ka digayaan in lixdaas waa in lix kamid ah 15 qof ee ilaa hadda ku dhintay gobolka ay yihiin dad Soomaali ah, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay yareeyaan isu imaatinnada iyo kulannada ka dhacaya meelaha ay bulshada isugu timaado. Markii uu fayraskan ku faafay Sweden, macluumaad badan kuma uusan qorneyn afka Soomaaliga, sidaas daraaddeed waxaa dhacay dhibaato aad u ballaaran oo soo gaartay dadka asalkoodu yahay Soomaalida ay ku nool magaalada Stockholm, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Sweden. Dadka Soomaalida ayaa weli ku nool noloshii hore ee baararka laga qaxweynayay, isla markaana ay isugu yimaanayeen goobaha ay bulshada ku badan yihiin si ay uga hadlaan xaaladaha iyaga ka haysta waddanka ay ku nool yihiin iyo tan Soomaaliya. Waxaa jira qaar uu cudurka hayo haddana iska fadhiya baararka iyagoo aaminsan in uu yahay hargab, hase ahaatee ay taasi keentay in uu faafo xanuunkan, isla markaana uu gaaro dad aan hore u qabin. Kuwa ayaa qaada fayraskan iyaga oo qaraabo salaam isu booqanaya, sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah in si fudud ay ugu hoggaansamaan amarada ka imaanaya laamaha caafimaadka, ayaa uu yiri qof ka mid ah bulshada ku nool magaalada Stockholm oo Soomaaliya, kaas oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta waddanka Sweden. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden aanay inta badan ku baraarugsanin, isla markaana dhayalsada sheekada ku saabsan caabuqan iyo faafitaankiisa. Fadlan ha laga ilaaliyo waalidiinta cudurkan khatarta ah ee corona. Haddii aad tagaysaan goobaha ay bulshada ku badan yihiin, waa muhiim inaad xirataan waxyaabaha gacmaha iyo afka lagu xirto, taas oo yareyn karta in xanuunkan si fudud aad u soo qaado, ayuu yiri mid ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sweden. Wargeys ka soo baxa waddanka Sweden ayaa sheegay in 15 ruux ee 24 saac ee lasoo dhaafay cudurka coronavirus ugu geeriyooday magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, in lix kamid ay ahaayeen dad asalkooda uu kasoo jeedo Soomaaliya laakiin haysta dhalashada waddanka Sweden, isla markaana ka mid ahaa dadka xanuunkan si fudud ku qaaday, maadaama dadka Soomaaliyeed oo ka mid ah bulshooyinka ka soo jeeda dalalka kale ee ka baxsan Sweden ee ku nool waddankaasi aanay inta badan u hoggaansamin baaqyada iyo dalabyada uga imaanaya laamaha caafimaadka, taasoo ku saabsan in guryahooda ay ku ekaadaan, isla markaana la yareeyo goobaha ay bulshada isugu timaado aadistooda. Saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa waxay ku baxeen cabasho ka jirtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug ayna weheliyaan saraakiisha ciidamada booliska iyo nabadsugidda heer degmo iyo xubno ka tirsan maamulka degmada ayaa kormeerkii ugu horeeyey ee maamulka cusub ku gaaro meel ka baxsan magaalada Dhuusamareeb ku tagay deegaanka Ceelleere oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Kormeerkan ayaa la xiriiray sidii loo hagaajin lahaa maamulka deegaankaasi iyadoo waata shilalay sameynayo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha maamulka ayaa waxa ay deegaanka Ceelleere ku soo dhaweeyey gudoomiyaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo kaga xog waramay guud ahaan culaysyada wax ka qabashada u baahan, waxaana goobtaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Ceelleere Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka. Dhame Burhaan Axmed Roble, taliyaha booliska Dhuusamareeb oo isna goobta ka hadlay, ayaa bulshada deegaanka u diray fariin amniga la xiriirta, isagoo ka dalbaday shacabku inuu la shaqeeyo laamaha ammaanka. Cabdicasiis Aadan Afra, xogayaha maamulka Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha caasimada Galmudug, macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, ayaa ugu dambeyn ka hadlay
dhibaatooyin ka sheegteen shacabka Caleere asagoo sheegay in dhawaan wax laga qaban doono cabashadooda. Taliska ciidanka xoogga ee qaybta 6-aad ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen. Taliska ciidamada qaybta 6-aad ee xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed General Maxamed Sheekh Cabdullaahi ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ay dhowr jeer kula dagaalameen isla markaana ay khasaare ku gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay taliyuhu in ciidamada dowladda ay fashiliyeen weeraro ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanada Buur, Eyle, Walaag iyo weliba Xawaal Barbaar ee deegaanada oo uu sheegay inay dad ku dhibaateen jireen. Shabaab yes waa la dagaalanay shabaab meelo way isku dayeen inayna soo weeraraan waana muxuu ahaa waa la jebiyey cashar lama ilaawaanana waa la siiyey isla markaas shabaab waxaa lagula diriray goobo badan sida meesha la yidhaahdo Buur Eyle oo ay dad shacab ah ay ku dhibaateynayeen oo zakawaad been ah oo baad ah intay dad ka soo ururiyeen meesha ay dad kaga soo ururiyeen laga hortagay iyagana waa laga eriyey shacabkii xoolahaas iska lahaana waa loo celiyey waxaa kale lagula diriray meesha la yidhaahdo Walag shabaab jabba lagu gaarsiiyey hubna waa laga soo furtay shabaab waxaa lagula dagaalamay Xawaal Barbaar saas oo kale hubna waa laga soo furtay waan lagu jebiyey meesha la yidhaahdo Awdiinle iyo meesha la yidhaahdo Awdiinle iyo waxay u dhaxaysay Qasax Dheere saas oo kale waa lagula diriray hubna waa laga soo furtay shabaab jab badan baa loo geystay haddana muxuu ahaa kama istaagin howlgalladana weli way socdaan waana daba taagnaanaynaa ilaa laga sifeeyo nabadiidka meel kasta uu joogo waayo shacabku wuxuu fahmay inaan wax khayra u sidin shabaab sidaa daraaddeed nin kasta oo Soomaali oo fahmay shabaab. Si kastaba hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 6-aad ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer ay Al-Shabaab weeraro ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Weli waxaad la socotaan warka subax ee warbaahinta Rasaale oo idinkaga imaanaya warbaahinta Rasaale ee magaalada Muqdisho iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar. Muqayiliinta Muqdisho maxay ku bedesheen qaadkii la joojiyey warbixintan waxaa inoo diyaariyay wariyaheena Maxamed Bootaan. labo saddex afar shan lix aad u jeedaan waa kamarada qaadka dhammaan waa goob maran haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay dadkii halkan buux jira xaggay qabteen marka hadda waxaan u ruqaasan doonaa goobta ay aadeen waxaan dal ku bixi doonaa halkay aadeen iyo meesha ay u bateen waa inaan ogaanaa aan wada cunteenno oo aan u jihaysanno maqaayadda ama keligeega aan cunteeyo waa jiho ee u wacadeen ragga ku bixin jiray lacagtooda qaadka dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay ku dhawaaqday qaadka inay joojisay oo ka iman jiray waddanka Kenya sababo la xiriirta cudurka coronavirus oo loo caalaya isla markaana kiis ka mid ah cudurkaana waxaa laga helay dalka Kenya. Maqaayadaha magaalada Muqdisho ku yaalo oo laga cunteeyo ayaa shaqadooda sii laba jibaartay kadib markii ay ku soo kordheen macaamiil cusub oo lacagta ay shaqaystaan u rukumanaa jirtay iibsashada qaadka. Waa dareemaysaa marka aad joogto maqaayadaha in tiro ka badan kuwii hore ay ku soo kordheen. Ibraahim Mursal Xaaji wuxuu ka cunteynayay mid ka mid a maqaayadaha magaalada Muqdisho ku yaal wuxuuna ii sheegay sida qaadka loo joojiyo oo si xooli ah oo cunada u cuno. Maqaayooyinka markaan guriga galno oo nooc walba iska yaali jiray laakiin hadda hal shay hal nooc hadda ku gaartay nasiibaaba leedahay cundho xareenkii ma leh cundho mareenkii uu xiri jiray hadda cundho mareenkii dhalinyarada uu furmay marmaraa ku tuurta marmaraa ku tuure markaa cuntana aad shilaay salaasoo ah. Raashinka karsan ee lagu hayo maqaayadaha waxaaba dhacda in dadka kale ee imaanaya inay waayaan dalabka ay dalbadaan waxaana taas sabab u ah inuu dhammaaday ka hor waqtiga ay socdaan. Yuusuf Cabduqaadir oo asna aan kula kulmay maqaayadda ayaa wuxuu ku talinayaa in qaadka la joojiyo wuxuuna sheegay in xilligii hore uu heli jirin waqti uu ku cunteeyo. Maqaayad fursad muu heli jirin xal ilaa
shalay toban dollar oo xala dooran gato dooro weligee dad dooranaa soo gato duduum maqaadani ma fahantay laag labadan habeen si fiican kal yalaaba adiga weyaan buu haatkeen bilkuli in laiska joojiya taa waa jeclaalahay oo soomaaliya oo dhan buu imaanaya taa oo ku taageersanaa saas shaksi aan ujeedaan waa maxamed cusmaan maxamed hadda waxaan rabaa inaan la sheekaysto maadaama uu ku cuntayay maqaayad maalintii intii jaadkan la joojiyey maalintii waxaan cunaa adiga laba mar saddex mar ilaa iyo afar mar jaadmanaa jaadka booskiisa daad jaadka mar haddaa quraacdid kadib lix saac jaadkii aad qaadane inta dambe ma aada maqanan intaan jaadka la joojinin ka hor markaan jaadka qaato kadib cunto dambe muu naqanayo habeenkii markaan seexda haddaan cabo galaas caano ayaa nasiib leedahay haddii kale intaa ka cadaystaan seexa jirin badarka ma biisu mari jirin maanta maasha allah manaa markii saddexaad ayaa manaa raashin cunayaa intii jaadka la joojiyey coronaviruska la soo sheegay oo jaadkii haweenka la kala xiray wallaahi billaahi alxamdulilah maanta macnaha waxaan taaganahay ilaahay marba dambe ma noo keenaba lix saac markaan jaadka tafa subaxii aroortii shaqadeeda waxay naqan jirtay shaqo oo holgaba ay u dhici jirtay hataa dhowr shaqo layga soo buriyaa jirto oo waa soo dahdaa lay dhahaa waxa kale soo maa hadda maasha allah salaadiiyo waqtigii salaadaan tukadaa salaad subaxa saan u tukada ma ku naqsado waa soo kacaa insha allah maanta macnaha anagii caruurteenna hataa isma aqooni jirin caruurteenni adeeta hadda aniga saddex wiil ani aan dhalay wallahi aragtidooda macnaha waa ugu yaraa jirtay maasha allah maanta xabadkaan saartaa waa la baashaalaa aragtiyaan wela haddaan maba arki jirin saddexdeedii wiil waxaan arki jiray ayaga u yaryar waxaan arki jiray ayagoo jiifaana arki jiray haddana ayagoo jiifaanaan ka tegi jiray cabdisalaan xaaji xasan oo ka mid ah howlwadeennada maqaayadan ayaa waxa uu sheegayaa in ganacsigooda uu wax badan iska bedelay ee dareemayaan howl wanaagsan oo socota waxaan arkaynaa sidii qaadka loo joojiyey inay macaamiisha nagu soo badatay oo sidii jaadka loo joojiyey ah marka maasha allah alxamdulilah sida horena waa ka fiicanahay maadaama la joojiyey jaadkii nin kasta gaajo la soo kacaya aruu maqaayadda ugu soo ordaya da waxaan dhahnaan dhinacii qaadka haddii aan nalaga joojiyey annagana dhinacaan calooshaan usoo jeesanaynaa si aan u naaxino nafteenna awl waa ka gaajaysnay waxaynahay qaadka ayaa wuxuu ka mid yahay waxaa sida aadka dadka qaar ay u isticmaalaan wuxuuna ka yimaadaa dalka kenya dadka inta badan waxay soo dhoweeyeen joojitaankiisa waxaana iftiin u bidhaamay maqaayadaha